qarkamida nimanayaasha labada golaha Soomaaliland guurtida iyo wakiilada ayaa waxay ka dareen calaamad qabti madaxweynaha Soomaaliland maanta ka horjeediyo nimanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland laakiin aan waa meel wajiga bandhig jirtaagaya horta marka ugu horeysa dowladda xamar ee baarlamaanka halkan jooga aan arkay xagga wax ka doondoonaysa uu taabtay anna waan taabanayaa aad iyo aad baan ugu bawaadeeya waa taa soomaaliland shukrku halkan buu joogaa xaggaana waa jooga xaggaa hub iyo lacag iyo saanad buu siiya halkana walaal dhakhtar baanu ka weynaa dhakhtar ayaanu ka geynaa aan weliba lacag bixinayno oon tagno soomaaliland marka tugrugu waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ka jeclaa inuu yidhaahdo tugrugu markuu wax sheegayay cid baa kaalmaysa inuu tugruga taabtaabay tugrug anaa taabanaya hadaba waxa weeyaan tugrugu aan naga baxo madaxweynaha waxaan leeyahay qasuulidda halkan taalla a tago xamar siifaa ku biiro horta maanta madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu jeediyey khudbad taariikhiya waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan ku suntan waxa uu jeediyey khudbad dhammaan shacabka iyo dowladda iyo xukuumad intaba ay la dhaceen waxa uu ka hadlay caafimaadka waxa uu ka hadlay arrimaha bulshada waxa uu ka hadlay biyaha waxa uu ka hadlay inay arrimaha dibadda waxa uu ka hadlay arrimaha soomaaliya iyo soomaaliland labada midkii nacam u dhexeeya iyo meeshii uu ku dambeeyey wadahadalladii soomaaliya iyo soomaaliland marka khudbadan maanta waxay ahayd khudbad taariikhiya khudbad nacam ku suntad bay ahayd qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland khudbad madaxweyney ahayd khudbad sharaf labay ahayd khudbad qiimo labay ahayd marar kastii oo badan oo aan usoo joodmiyey dhammaan khudbadii madaxweyneyaashii soomaaliland oo dhan horta khudbadtii ugu qiimaha badnayd ayay maanta ahayd aad bayna ula dhaceen dhammaan shacabka dadweynaha dhammaan jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan madaxweynaha qarankuna aad buu mahadsan yahay star t v diguna aad baad umahadsan tihiin sidaa sheegtay waxaa ahayd khudbad ki sanadeedka dastuurigu uu siday madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee labada golo kula kulmayey waxay ahayd khudbad aad iyo aad u hufan anuu saaka khubada madaxweynehu waxay ka qeyb badan tahay ma soo joogin waxaan leeyahay aad iyo aad khubad saas kale ka maqnaa beri baan jiray laakiin waa dhegeystay laakiin saaka leefan u daawanayay waa fadhiyey odayaasha ka mid ahaa khubad aad uwaasan baxay khubad aad u wanaagsan arrimaha bulshada madaxweynuhu aad ugu dheeraaday biyaha caafimaadka wadooyinka iyo wixii sanadka hore ay qabteen iyo waxaa sanadka dambe ay qabanayaan isku tashii la sameeyey hadday walayaal tahay saddex ogolaba hadday tahay xordejintiiyo iyo fulinta iyo gasoorka hadday tahay oo arrimo badan laga wada socdo xeerarku ay ka mid yihiin oo xeerka lagu kordhiyo hadda wixii waaqii jira lagaga shaqeeyo marka waxaan odhan karaa madaxweynuhu khubad aad u fiican buu sameeyey maanta wuxuu ka duceeyey weliba ku daray maata wana u duceeyey madaxweynuhu abaara uu ka duceeyey iyo xanuunka jira ee covid-19 wuxuu kaloo aad iyo aad ugu xumaa ugu hambalyanayaa oo maanta soo qaaday adadii sayata guri ku dhigatay madaxweynuhu oo uu sheegay inaan guryaha qaabka aan u dhisano maanta aanu dheelidda keliya ka dayne meelaha curyaamadu ardayda loo sameeyo meelaha kale rido kale laga bixi karo markaarrimahaaso kale ay dhacaan oo la sameeyo aad iyo aad ugu xumaa maanta u ducaynaya ardada u ducaynaya sheekh dabku qabsaday dabku marka khubadiisii daba soo koobi kara laakiin aad iyo aad ba maanta ugu raali gelyaan xamse muuse cabdi xamse dalaxa televishinka madaxa baraanaysa magaalada hargeysa